هيئة أمنستي إنترناشنال أي ور قراء لا كسو صارتي سدح مسؤول وكحلن مقالة هرقيسة وركن قراء الكاوحة كقادة شيء حري قورية عبد المالك موسى عولدون وتضوية تونكي بشي أفراد أي عيدا كبوليس كو كسو قبتين مقالة برع حرنتا قوبل كتوك دور كدبنا لوجود بيا حبسي كويا لا مقالة هرقيسة سلو هرقيو محكمة قوبل كمرودي شيح sidoo kale waxa ay ka hadashay xadiga siyaasi maxamed sidiiq dhame oo kamid ahaa masuuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani iyo jamaal abdi maxamed oo kamid ahaa masuuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha saddexdan masuul ayaa lagu haystaa qoraalo ay soo dhigeen degelka ay ku leeyihiin facebook qoraaladaasi oo loo arkay in ay khatar ku yihiin somaliland iyo masuuliyiinteeda sida ay sheegtay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee amnesty international hay'adda ayaa waxa ay qoraalkan si toos ah ugu dirtay xariilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland waxaana sheegtay in saddexdan mas'uul qabashadooda aan wax waarana loo soo qaadan maadaama qodobka 25aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland digayo in qofka uu booliska xilaya loo soo qaato waaran qabasho oo ka soo baxay maxkamadda ka hor inta aan la soo xirin qofkaasi waxaana hay'addu ku baaqday in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo soo daayo saddexda mas'uul ee Cabdi Malik Muuse Cooldoon, Maxamed Sidiiq Dhame iyo Jamaal Cabdi Maxamed Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays Telefishinka Saab Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.